inkastoo magaalada Muqdisho lagu qabtay xuska maalinta 14ka Oktoobar oo lagu duceeyay dadkii ku geeriyooday qaraxii 2 sano ka hor ka dhacay isgooyska Soobe ayaa haddana dhinac kale waxa uu xuskaasi saameyn ku yeeshay isu socodka dadka iyo gaadiidka dibadbaxaya aan lagu sii talagelin ayaa isqabsaday isgooyska dabka ilaa isgooyska 14ka Oktoobar ee Soobe shacab dhalinyaro u badan oo madaxa ugu xiran maracas ayaa ku dhawaaqay ereyo ay ka mid yihiin qarax dooni meyno hadaba 2 sano kadib maxaa laga bartay dhacdadii dad badan oo Soomaaliyeed ay maalin qura ku nafwaayeen waxa loo oran karaa 14kii Oktoobar 2019 waxa ay maalin madow oo shacabka Soomaaliyeed qalbiyadooda ku reebtay mar aan duugoobayn waxay ahayd maalin dadka Soomaaliyeed ay ogaadeen inay cadaw leeyihiin sida xaq darrada ee cadaawadda ee nacaybka fog ka muuqday loo xasuuqay ummad shacab oo iska ganacsanaysa oo masaakiin iyo shiikh iyo shariif iyo aqoonyahan iyo cid walba leh sabab loo leenayaan aanay jirin marka waxaan oran karaa wax isbedelay jacayl iyo muxuubo ay dadka Soomaaliyeed iska qaadeen iyo geesinimo iyo adayg ay ka muujiyeen waxa isbedelay inay dadka Soomaaliyeed ay ku mid waxaan ay ka sii qaadeen inay sii jeclaadaan sii xooganaadaan ay feejignaadaan midnimadooda muujiyaan adeegna ay ku muujiyaan xaalada abnigu waxay ku wanaagsan yihiin laakiin su'aalaha la weydiiyo laakiin shacab ahaan aragti ahaan xaalada abnigu isbeddel weyn baa ka muuqda waad aragtaa adiga wadee marka adigu waa saxaafi waxa tahay qof kulli militara kulli maalinba maalinka dambe abnigu soo bedelaya waxyaabo badan casharo badan laga bartayna way jiraan hadday yihiin dhanka hay-adka dowladda ee nabadsuugada iyo hay-adda sirdoonada iyo hadday yihiin siyaabihii ay wax u dhaceen waxba kulliba documentary baa laga diyaariyay cid waliba cid waxbay ka barataa marka waxaan odhan karnaa kulli waxbaa laga bartay amniguna boqolkiiba kulli konton kulli isbeddel muuqda wuu isbedelay Safiya Ismaan Cabdulle Shabeelle TV